guddiga gurmadka abaaraha ee qaranka Soomaalida. Waxa halkan aan ugu yaadhnay ama waxa suunay talada ururada aan dowliga ahayn ama talada ururada bulshada rayidka iyo midyo qudhis waa ka mid un magacaas ka qalada waa ka mid udeed ururada dowliga ganacsato cidaba soo galaysaa. Marka horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ajiibidda sida waan suusa ajiibeen amirii hadday dalada warrada kale inta kalaa tahay enjoyada kasaba tahay inaad madaxdiinni hogaaminaysay institutionadaasi inaad aad waa timaadeen aad iyo aad baan uqoray ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu isku nimidnay oon ka wada tashanaynaa dhibaatada maanta socota ee abaaruhu saameynta weyn dalkeena ku leeyihiin, gaar ahaan gobolladii bariga maanta culayska ugu badnaa saddexa gobole bariga ay saaran yahay, sidaynu ugu wada howlgal lahayn. Sidaa la idiin sheegana xukuumaddu iyadoo de xilka qaranku saaran yahay waxay de bilowday ilaa magacaabid guddi oo madaxweynu sameeyey ilaa maaratay assessmentka loo diray maaratay dad aqoon u leh gobolladii oo dhan oo heer qaran ka tegey iyo heer gobol oo iyagoo iskaashanayaan hay-adihii aynu wada shaqaynaynay iska kaashanaya iyagoo wada jira inay xaaladii iyo saameynta abaartu ay Soomaalidu halkaa daraadaan inay soo saskariyaan. Taasi qodobka koowaad ee guddigu ku dhaqaaqay noqotay. Sidaa kadibna wixii ka soo baxayna waxaan la wadaagnay dhammaan qaybihii kala duwanaa ee hawsha qusteynaysay, hadday tahay UNT, hadday tahay International Agencies, International NGOski, hadday tahay intii dhammaantaan halkan la joogta oo ah daladiyan sonsaf atiin warka markaa waad haysaan. Idinkuna makaani waa isku nibidnay runtii talooyin iyo maarateen waxa soo jeediseen aada u qiyam badan inagoo isku wada u wada socona iyo haddani waxaan u baahnahay inaan daayn aynu tallaabada mar wada meel wada qaadno. Aada iyo aad bay markaa hawsha meel fiican marisaa gurmudka ilaa hadda inta anagu aan islaahay inta u badan xukuumadda qabatay, laakiinse idinka ugu dhiinu dani walba intii maaratay hayay waad nagu garab gasheen. Hay-adihii caalamigaana waxay de kolley way imahaan ka sugeynaa hoday gurmadkoodii markaa maadaama heleen codsigii xukuumadda ay ahaa halku saameynta abaaruhu ay gaadhsintahay. Markaa runtii aada iyo aad waxaynu isla fahmnay ama aynu isla qaadanay inaynu isla jaan qaadno qorshaha qaranka ee waxweyn xukuumaddeedu waxa weeyaan inay dhammaan qeybaha bulshadu hadday ganacsatada tahay, hadday daladiina tahay, hadday tahay hay-adaha maaratay caalamiga, inaan meel keliya wixiinaan isku aan meel ka wada wadno. Waxaad haysiin annaga na soo marayna malihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad coordinationka nin walba hashu alku wax ka qabanayo inuu xafiiska loo qaabilsanay sekretariyadka NADFOR uu soo dhigo, si anaguna waxaan dirayno dee in u ogaano qaybaha ku jiraan hay-aduhu oo inuu kala duno inay culayska meel keli kuwa dhaco. Miyidii hore saa la sheegay runtii Soomaalidu maanta wax weyn bay ugu fadhidaa miyidihu. Waan ugu mahadnaqaynaa ilaa muddada abaaraha la shaqeynayay waxaad moodaa kelmad baa lagu celceliyay in abaaruhu seventeenkii baa lagu celceliyay. Abaaruhu ilaa iyo 2012 bayna soo ama 11 yayna soo haysteen. Intaaba runtii wada shaqeyn iyo naga dhexaysay si wanaagsan runtii waad u gudbinayeen saxaafaddu. Waxaa la shirkaa maanta isku nibidnay, qiimo weyn buu leeyahay
xog aada ugu wanaagsan oo kala qaadanay. Waxaan dee u baahnay in mas-uuliyadda nimba dhankiisa oo lababa dhankeeda inay ay culays ka saarto. Aada iyo aada baan idinku mahadnaqaynaa. Waan maarteen soo ajiibidda aad dhammaantiin soo ajiibteen, aada iyo aada baan idinku mahadnaqaynaa. Anugu waxaynu ballan qaadanay inaan xog kasta iyo tallaabo kastoon qaadano inaan ila socodsiino si haddayay tahay qolada midiyuna de u gudbiyaan tallaabo kastoo la qaaday iyo hawl kastoo la qabanayo ay miida u gudbiyaan. Hay-adahan iyo waxda shaqaynayaane wax qabanayaan ay ula socdaan wixii xagga ka baxayaan ay ogaadaan. Taasi waxay keensaa dee gacmoojir bax u gooyaane inaan hawsha si wada jira aan wada qabanno. Aad iyo aad badan shadiisa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.